والد بان هرتو هاي عبد عيسي بهي سبا والد كي بان هاي دقيس هذا بطر دارا كايغا بركة أوه الرئيسة عبد الرحمن محمد عبد الله وحلا يقوشي عوض هاي سا مرة هذا أرداقي هاي سو قبت وي ارتبا ليريا ما شفتو أرداقا نيو حوية إذا قال رهير كالله إيراه دو ومدحديسي ولوبهنا إن عوا رنتي أن كسو قيب قلو iyagoo sida u dhan oo isku dhan oo taageeraya xisbiga rajada musharax abdirahmaan maxamed abdullahi cirro iyo gudoomiye xisbiga iyo xoghayaha iyo qamaamurta kale ee xisbiga odayaasha afhayeenkii oo imanka inoo yimi oo ah isaguna la yaqaano waxaan idin ku salaamayaa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta markaan ka gudbo wax yar dhagaysi yaba idina fadlan hal aamuso walid baan horta u ahay abdi ciisi yabahiisaba walidkii baan hay dhagaysa hadba dardaarankayga marka oo horeysa abdirahmaan maxamed abdullahi waxaan leeyahay guushii caawad haysa mar hada ardaagi hayso gobtu way ciirtaaba la yiri ma jabto ardaagani waxa weeye ciida gala reerka la yiraahdo waa madaxdiisi waa loo baahnaa in ay caawa runtii aan ka soo qayb galo iyagoo sida u dhan oo isku dhan oo taageeraya xisbiga rajada aad iyo aad baan ku faraxsanahay waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin ilaahayna hayd barakeeyo gaabkiinu wuu maqnaa waa ka maqnaydan saaxadda marka waxaan doonayaa inaa hagtaan dadka oo ciidda gala hagtaan oo annagana hagtaan oo hoggaankiinii qabataan oo dadka u talisaan oo hargeysa u talisaan oo dadka ummadda jaarka u talisaan oo saamigii aa lahaydeen iyo karaamadii aa lahaydeen soo celisaan aad baan ugu faraxsanahay waanan idin ku boorinayaa aad iyo aadna waad u mahadsantiin dardaarankaas waa dardaarankii waalidnimo waxaa kaloon idin ku baraarujinayaa kaadhkiinna iyo ardaayada inaa ilaashataan kaadharka inaan laydu odhan waa la deguu oo aa ka digtoonaataan oo kaadharkiina haysataan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waanad mahadsantiin habluhuna quruxda wax dheeraadan hadda waa lagu yaqaanay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحي